wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa martay in hay’adda nabad sugidda ay hubin amni ku sameeyeen dhammaan shaqaalaha dowladda. Talaabadan iyo aamidan hore uga dhacay ayaa lagu sheegay in lagu gan leeyahay sidii loogu hortegi lahaa wax kasta khatar ku ah amniga guud. Hay’adda nabad sugidda NISA ayaa shaqaale kasta goobtiisa ugu tegi doonta si loola yeesho wareysi amniga ku saabsan, waxaana wasaaraddu sheegtay in laga maamay in shaqaalihii loo diray jiray xabsiga hore Jilicow si halkaasi loogu soo baaro. Lama oga ujeeddada xilligan ku soo beegtay go’aankan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa shaki weyn ka qabtay in shaqaalaha dowladda ay ku jiraan shakhsiyaad ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Oo hadal. Bishii oo dhan $7 oo kaliya. ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom.